kulan haboon daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaa iyo goob kasta aad ku sugan tihiin. Waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiiga haynay Soomaalida iyo caalamka. Warku waxa uu idiiga imanayay TV-ga Star, studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa idinla socodsiinaysaa anigoo Leila Aadan Faaraxa. Qodobadan idin hayno kuwa wada u door karroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliland ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Tagdhe oo habeenimadii xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa soo dhaweeyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaali oo nabadayn u tagay degmada Ceelofooy. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in 38 qof laga baadhay xanuunka coronavirus, 19 qof oo ka mid ah dadkaasina laga helay xanuunka COVID-19. Xiiso dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa ka bilaabmatay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idiin hayno kuwooda u door karroon. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda, qadar xayeysiisa.